kusoo dhawaada barnaamijkeenii isbeddelka bulshada oo maalin walba oo sabti ah aad uga barateen saacadda marka ay tahay afrikada bari 8 xagga london ay tahay 6 galabnimo walaalayaal barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa bulshada casriga ah iyo sida ay u aragto tadbiiqa shariicada in shariicada la isku dhaqo ama shariicada in lagu dhaqmo sida aad la wada socotaan soomaaliya waddankeena soomaaliya iyo waddamada muslimiinta ah waxyaaba dadka inta badan dhageyna waxaa kusoo dhaca ama mar walba aan maqalnaa ama iyadoo maaragtay noocyo kala duwan iyo dad kala duwan ay soo hadal qaadayaan shariicada in laisku dhaqo shariicada in lagu dhaqmo shariicada in la dabaqo tadbiiqi sharic waalo marka mawduucana maanta waxaan kaga hadli doonaa bulshada casriga ah waa macnihii bulshada hadda jirta iyo waqtigan hadda nool iyo sida ay u aragto tadbiiqa shariicada sida ay u aragto qaabka hadda buuqa badan uu ka dhashay oo hadda mawduucan aniga laftirkeyga inaan isaga oo article ahaan ah aan usoo qoray ilaa adiga 4 page camal 2 sano ka hor oo websaytada qaarna aan ku daabacay laakiin maanta aan rabna inaan dadweynaha aan kala qayb qaadano markii shariicadii la dabaqay oo dad aan garanayn waddadeedii aan u marayn markay dabaqeen folxumadii ka timid dhibkii la arkay ayaa ummadda marka waxay noqotay marka in aan mawduucan si fiican inta loo faahfaahiyo loogu bandhigo tadbiiqa shariicada waxa uu yahay iyo dalabkeeda meesha uu ka imaanayo iyo in ummadda muslimiinta dhammaanteed ay diyaar u tahay laakiin ayna diyaar u ahayn qaabka hadda maaragtay soomaaliya laleeyahay looga dabaqo ama afghanistan looga dabaqo ama soomaaliya hadda looga dabaqay taas iyo dhibaatada ay leedahayna waa taabanaynaa annaga ka muslim ahaan in aan diyaar u nahay shariicada in la tadbiiqiyana qayb kale si gooni aan u taabanaynaa marka labadaas mawduuc aan kala saari doonaa sida aad ka warqabtaan kitaabka qur-aanka 2 marxaladood soo maray marxalad fitno ay dhacday oo kitaabka qur-aanka ah waran la suray oo niman ujeeddo gaar ah leh intay kitaabka qur-aanka waran suran ay dhaheen kitaabka ilaahay isku xukumeyna kitaabka ilaahay isku xukumeyna isagoo waran suran wixii ka dambeeyey burburkii nidaamkii islaamka uu burburay ama nidaamkii dowliga ah uu burburay waxaa soo baxay ama soomaaliya ka soo baxaan ama afghanistan ka soo baxaan ama meelo kaloo fara badan oo caalami islaamiga ka soo baxaan kitaabka oo quri ah ka ah inta la soro dhaho kitaabka aan isku xukunno kitaabka aan isku xukunno labadaas jeerba oo muslimiinta ay soo mareen laba muqaalo isku eg waay labadaba waxaa ka dhashay fitna iyo waxaa ka dhalatay dadkii in diintooda ay ka inxiraafeen markii kitaabka la suray warankana fitna dhacday markii kitaabka la suray aakahana fitna dhacday labadiiba waxay keentay in qiyamkii diinta inay burbureen marka taas darteed si aan uga fogaano marka madharkaas ama muuqaalkaas ummaddii muslimka ah oo diinteedii jecleyd oo tadbiiqi shariicada rabtay folxumadaas diintii laga folxumeyna si looga dheeraado ayaa marka aan taaban doonaa mawduuceena oo aan ka hormari doonaa horta sida waa maxay shareeco shareeco horta maxay tahay shareeco waxaa weeye waa waxyiga qur-aanka kariimka ah iyo sidii uu nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam u dabaqay alkitaab ba sunna isku noqonay kitaabkaas marka sharaa'icdaas kala duwan ee xaggiisa ka timid ilaahay agtiisa sharaa'ic kala duwana ka timid likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan ayuu ilaah yiri ummad kastoo idinka idin ka mid ah shareeco gooni ah iyo manhaj gooni ahaan siinay sidaba sharaa'icdu waa kala duwan yihiin laakiin diintu waa mid qora diintu waa hal mid oo ah macnihii walaqad wasayna aladiina uutu lkitaaba waladiina min qablikum wa iyaakum an tattaqu llah oo macnaheedu uu yahay idinka iyo kuwii idinka horreeyey waxaa laidiin dardaarmaynaa ilaahay keligiis ka cabsataan marka diintu waa mid laakiin sharaa'icdu waa kala duwan yihiin shareecadii waxaa jirtay nebi daawuud shareecadii nebi ibraahim shareecadii nebi muuse shareecadii nebi ciise iyo shareecadii nebi maxamed marka sharaa'icdu waa kala duwan yihiin soo sidaas darteed sharaa'icdaas kala duwan ayaa mid ka mid ah oo tiidii khaatimada ahayd oo lagu khatimay sharaa'icdii dhan lagu khatimay ayaa annaga shareecadaas waa mid aan ka hadlayna shareeco marka waxaan ka hadlaynaa waa mid ilaahay uu nebi maxamed u waxyooday
نبي محمد ونولش كود دبقي تاس أيا أرتا شريعة اللي هذا مرك تاس هدا أنت سلا قرنه قيبتك على تو مهمك وحواه وضد وضد اللقاء هذا يا مرك ربنا شريعة هذا للتطبيقية وضد اللقاء هذا وضد النوع إيه نقرسه قيب مد وهرس وحواه وضد اللقاء هذا وحواه شريعة هذا إني نقطة من اختيار الجماعة ومد أو مديسن أو مدة وحي دورة أيضا وحلو خصب معه جروب أي أنت كده بحين ومد الرب إني كخصبان معه شريعة وحواي من اختيار الجماعة جماعة أو وده جرتو أو أن جروب رأهين أي كل جد وحي دورة نساء إن لسكو حكم شريعة إن شريعة لتطبيقية دورة نساء تصالح حكوا مجتمع الصومالي ذكلا لحظاً كي هدا فيريس الدستور كذا وحي إسلو أقلادين لما أنتد أيضا عد قصبايسا إيا عد أرقاحينيسا إيا عد عاق جولينيسا إيا نجيرن إلا أن ضد مسل نوايا إن دستور كي مصدر كأوهم سن أو نقون دونا شريعة إيا مارت تطبيق مارت كتاب كي إسو نظر وحان كهر إمان إن دستور كذا الوصلة سو مارك لحظاً كي وي أقلادين حدنا وأقوليهن أيضاً عندنا أيجو وجبقينين عندنا كأرجحينين عندنا كرالجلينين ويقولهين تعصوا مد مد الله بعده مهم أو حاول مركب مجتمعي اختيار كود إيه دور شو ذا أيجو عندنا كبقين عندنا قصبين أي كنت مع دينا شرع عز كنت بقان هذا نم حيمانة سمد الله بعده آه إن جماعة ذو أي مراقبة يسوع قاب كل شرع عز الله تطبيقنا ومد رن أيجو حي كرميرسا أو أي جار كاينسا أما أي إيش كفيرنسا كر كلاس عنسا إن سيد الله دبقة صحتا إنكال أيها لغربة كل قد دمركي ولغربة عررتي كل أضياشي أقوينيهنكي جانعصتتي وحقرتكي معلمينتي مارتي بروفسورتي دخاتيرتي قف كستو وحلغربة إنو قرق لسعود الله عليه مارتي إيشك شريعة سيد أنا أربنا الله دبقة أما سيد أن ربنا الله دبقة تاس ومركة واحد الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر الأمر بالمعروف ونهي عن المنكر وحكى لبها وأمدي حقي حق المراقبة أودي أقول هاد إنه واحد مراقبة كم حرنا إنه هاد مارتي إنه إن أو مارتي تفسير القرآن كي يقال إن تلوم بعنا سياد مراقبة وسميس إنه تقال مارتي حديث مهم أها كلي أو مهم إنه قف مسلم أو مواد أو أمد كتفسير ناتا هذا الله سلعه له ومراقبة إنكرتا هدي خلا دير الدعوة إنكرتا قاب كشريعة الله دبقة سحمة مرك كو اختيارك بالشدة ومضى مسلم كه إني إني دورة تطبيق شريعة وكيس ودورنا نمبر لب إن أي مراقبة يسوي لا صعطة سيد الله دبقة إني صحتها إنكلا هذا الصومالي قال إيه عبنا ودي سما جفت هذا وركالي سيد شريعة الله دبقة صحمية عديل حتى اللي ودين له كل جمع حاصل قرنا إني صحهن سيد هاد مارت كقاركود دبقة يعني إني صحهن لما أنت واصل قرصنا لكن عد هذا كرت وإن جرنا الغياب ومارت عبسي أرققح دبات بضنا على قبقايا من ذلك الشريعة هذا مركز للتطبيقين هاي لما وجهي اللي هاي أو أدي أد أكل مهم سن وجهي وحواي والتربية منه وحواي وحالي له الردع أو الديترنس ومعنى ذوي هاي قفكو إن بنانك الدنبي لسوت شرتين وصوص عديسان الدنبي إنه صن عديسان مركب قابك الرب إني مجتمع أما بلشيد المسلم كأمور قبيان تنوى كو ضدك إني ليه يعني ترب شريعة إني كانته ضدك إني مستوي قيم القرآن كإني جوار ضدك إن لغو تربيه قيم القرآن إن لغو تربيه تاسوي مركز شريعة هذا وجيه نمبر ون كاس أهواي متك كوات وكاس ضدك إن لغو تربية يو تربية إسلامية صحيحة تربية إسلامية أو صحة إن أي هلان أو تطبيق شريعة هذا نمبر فيس كده كوات وكاسا فيس كوهم مهم سنة وكاسا لأن هدي ضدك إن شريعة هذا كتر بيوبين أو قيم القرآن أما قيم الشريعة هدي إن كتر بيوبين حد لغم أوغي كرابا نن آن لغو تربية دينتي معنى هي وحاوة
maartay qaybteeda radciga kali hadii aad la soo aadid oo maartay xuduudii aad la soo aadid ummada dhan waa baabae laano saanaga aan ka warqabno waxa way yaani aayada quraanka aha oo ilaahi uu ciwaanka weyn uga dhigay nabiga iyo fariinta uu u soo dhiibay wuxuu uga dhigay wama arsalnaaka illa rahmatan lil alamin aayadaas shan kelmad ay ka kooban tahay wama iyo arsalnaaka iyo illa rahma iyo lil alamin shan erey ka kooban tahay laba kamid ah waa adawaat alistithnaa iyo nafyi waa oo ah wama iyo illa oo ah wax kaleeto iyo ujeedo kale iyo hadaf kale oo aan ku soo dirin ma jiro inaad raxmad u tahay caalamiinta oo dhan caalamku marka bini aadanka liima ah waa bini aadankii waa xayawaankii waa dhirtii wax kasta oo nool ayaa ilaahay wuxuu dhahay nebiga raxmada u tahay saas darteed ayaa haddii geed la gooyo ujeedo la-aan nebiga uu ka caroon jiray dhihi jiray geedkan nafaa ku jirto geedka markuu qoyan yahay naf uu leeyahay markuu qalalan waa dhintay xataa geedkaa loo soo diray nebiga maxamed caleyhi salatu wasalam uu raxmad u ahaa caalamiinta waa wax kasta oo nool jamaadaad maaragtay bini aadan xayawaanka badda ku nool midka dhulka hoostiis ku nool midka cirka duula kulli raxmadu u ahaa nebi marka raxmad loo soo diray ma umalaynaysaa inuu xooga saaraayo xuduud inuu xooga saaraayo ma aha tarbiyada ku hormariy marka walidaalika mujtamaci nebi maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku tarbiyey dhammaantood waxay ku tarbiyoobeen wax la dhaho taxqiiq qiyam alqur'aan oo ah qiyam ashariica shariicada iyo akhlaaqdeeda iyo qiyamkeeda sidii loo dhammaystir lahaa ku tarbiyoobeen marka radcigan oo ah qofka xataa isagoo ibnu khaldun ka waramaya wuxuu u kala qeybiyey shariicada nooceeda ugu muhiimsan inay tahay waxa dhaho alwaasic adaati qofka asagaa wuxuu noqonayaaba qof intuusan ka baqanin in la ciqaabo asaga ayaa wuxuu yeelanayaa awood qiyam iyo akhlaaq iyo tarbiyadeed oo xumaanta dhan uu dib uga joogsado walidaalika maba loo baahnayo xuduud dhan looma baahnayo saas darteed ayaa yacnii markaad dhibaato xata hadday imaato oo problem uu imaado hadda soomaaliya oo kaleto xuduud in laga oofiyo iska dhaafay xataa yacnii dadka yacnii xataa xilliga cumar bin khataab cali baarta radi allahu canhu caamur ramaadka uu imaaday ummadda yacnii xuduudaha dhan uu ka rafciyey dhibaatadii mushkiladii lagu jiray darteed iyadoo ummadda xataa ay qiyamkai qur-aanka ay lahayd oo nebi maxamed u tarbiyeyey abubakar uga dambeeyey xilligii cumar la joogo oo ummadda dhammaantood say wada hadlayaan ay soo dhaqmayaan aa ka dareemaysid ummad hadyigii nebiga qayb weyn ka heshay inay ahayd walidaalika ayaa ummadda qaybta labaad oo hadda aan soo gelin waxaa waaye markii ummadda laga helay kow in ay ikhtiyaarkeeda inay ku doorato tatbiiqa shariicada mar labaad inay muraaqabayso ee kor kala socoto jihaaska ama qaabka dadka fulinaya in kor lagala socdo oo kor lagala socdo haddii wax khaldaan la joojiyo haddii ay sida saxda u dabaqaana la dhaho waraa saxantiina si fiican u dabaqaysaana wada qaybta labaad maxaa waaye marka in aan xooga la saarin qaybta dhinac xuduudda in dib loo dhigo oo kow laga hormariyo marka tarbiya la-anno diinta ma aha ilaahayna ujeedadii uu ka lahaa diinta ma aha ummadda in la argagixiyo laga naxiyo ma aha oo ay ku tarbiyoobaan tarbiya tacasufi wax dhaho haddii dad badan inta meel laisku keenay arkaan qof oo maaragtay la cadaabay la ciqaabay la baabi'inaya arkaan waxaa waaye ummadda xataa waxay ku tarbiyoobay dugaagnima ku tarbiyoobay marka ujeedadii shariicada laga dan lahaa iyo waxyiga ma ahayn wixii nebiga loo soo dirana saas ma ahayn soo walidaalika saas darteed ayaa waxaa haddana shardigii afaraad uu ahaa in marka la helaa tarbiyadii dhabta ahayd ay ummadda ay ku tarbiyoobaan oo ah in ay ka dhabeeyaan ama ay guul ka gaaraan in akhlaaqda qur-aanka ay la yimaadaan in markaas radciga dib loo dhigo ama ah maaratay dhinac ciqaabka oo gacanan goyni iyo waxaas dib loo dhigo qaybta afraad aan usoo gelayno maxaan loo leeyahay maxaa intaasoo shardi ah culimmada islaamka ay ugu dhigtay in shareecada la dabaqo waxaa laga cararayaa waxa la yidhaahdo shariicata fircoon shareecadii fircoon shareecadii fircoon maxay ahayd aan isla fiirino ninka fircoon la yidhaahdo sharci buu samaystay asagaa iskiis u samaystay sharcigiisa fircoon maxaa ka mid ahaa waa inaan mogtay aada ugu baraarugna waa meeshaan waa
تربيه اي اخلاق منا ما لهن شريعه فرعون لما انت ردعي واحد لو عبسي اي ارجحين اي دفك ان لغا نحي كو نينك فرعون اللي يرهدو ضدك وا غور عجر عرورته وا غور عجر دمرك وا غور عجر دلنيرده وا غور عجر ضدك وين وا غور عجر او وحو براكتس جرينجر فعل كل دو سلوترين غورع الذبح ايو براكتس جرينجر فرعون حلق ومارت فرعون وح غور عجر وحلق نبي موسى دش نبي موسى هويديس ان انت عبسطه مركي اي دشه اي صندوق كوردي اي وبي كوردي ساس انه وبي سعود غوري بقرد بقركي نما اي عررت غور عجر انه غوري سغلا او نبي موسى هويديس ان حدا ما كان وحا نبي موسى وح دش حلق ان غور عجر عررت سو انك ان فرعون وحو اها ان ددك غورع كو فرعون ددك لوق اي غانس دافك غونجر waxaa dalil ku ah oo quraanka ka buuxda hal ma aha laba ma aha saddex ma aha toban jeer ku soo arortay quraanka nimankii suxarat muus suxarat fir'aun markii nabi muus intay iska hor imaadeen u shii la tuuray ay nabi muuse ay aamin ay rumeynay dhahan ilaahay waa ku rumeynay nabi farintuuna liibna waa rumeynay waxyaabihi ugu goodiyay wuxuu ahaa la uqati'anna aydiyakum arjulakum min khilaaf luq iyo gacan isdhaafa idinka goyna haddaad ninkan muuse ah warkiis raacdaan wadaalka fir'aun dadka lug iga gacan isdhaafu ka goon jiray fir'aun dadka dhagax uu ku dil jiray intuu god u qodo oo ilaa intaas qofka duugo ayuu dhagax ku dil jiray ilaa nafta ay ka dhacdo waxaana dalilku ah markii nabii muuse uu yimid fir'aun oo dhahay oo ahdiyaka ilaa rabbika fataqsha aniga hadiyan ku wadaa ilaahay agtiisa farinkaaga wadaa soo raac fataqsha waa laga yaabaa inaa maartay alla ka cabsi qalbigiisa galo ayuu ku yiri muuso warka aad igu wadahdaad iga dhaafin la ilam tantay la arjumannaka dhagxan kugu dilaa dhaa naftan kaga qaado ama waa iga dharaanaysaa u yiri ama waa ku rajiminaya dhagxan kugu dilaa which means waxa waaye fircoon inuu dhahoro nabi muuse dhagxan kugu dila micnihii waxa waaye asaga practice garan jiray ficilkaas in dadka wax la rajimiyo uu samayn jiray hore uu la imaan jiray waa wuxuu ku dhaqmi jiray waay waxyaaba kale cajiib oo fircoon uu samayn jiray waxaa ka mid ah dadka waa salbin jiray salbi waxa la dhahaa qofka oo la togo oo si maaragtay sida kristaanka ay dadku u qaabi jireen waagii hore ee dhahnay muuse xataa waa la salbiyey dadka intuu salbiyo ayuu qofku siduu meeshaas uga lalaado meesha ku dhiman jiray salbigaasu marka fircoon samayn jiray wuxuu kale too fircoon samayn jiray qofka intuu god u qodo ayuu haaf intuu duugo ayuu minshaar intuu madax ka saaro ayuu labacad ka dhigi jiray laba gabal oo is agtaalo ka dhigi jiray dadka marka fiiri fircoon markuu sharciga samaystay dadka uu ku fulinayo dhan waa dadka asaga warkiisa diiday waay laanu asagu maba uu ka ogolayn gorgortan iyo wadahadal iyo maaragtay waa ku diiday iyo waa ku aqbalay iyo xuquuq bini aadan iyo midna asaga shaqadiisa ma ahayn shaqadiisa waxay ahayd waxa uu sheegayay in la raaco cuddii ka hor timaadana waxaana ciqaabu ku samayn jiray taasaa marka waxay ka dhalatay dadkii heer la imaaday in dadka ay dadka ay caabudaan laba arrin ku timid qofka oo sida fircoon oo kale dadka in la caabudo ku qasbi jiray oo xumaantaas iyo ciqaabtiisa laga baqi jiray marka wuxuu shareecada fircoon waxay ahayd dhammaanteed waxay ahayd radci ahayd argagax gelin ee dadka laga naxinayo oo loo diidayo dadku inayba ku fikiraan wax la dhaho maya waxaa ka mid ah hadallada fircoon waxaa ka mid ah wamaa uriikum ilaa maa ara ra'yigayga maahane mid kale maba jirabo oo maxaa waaye haddii ra'yigaagu kiis kaaga keliya uu yahay wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad hadday timaado hanuunne anu unbaa ninka wax fiican idin horseeday ah laakiin kow wuxuu ka hormariyey waxaana ciqaabaa taal say u dhihi kartaa marka waxaa sheegaysa waxba kama jiraan ma dhihi kartid walidaalika saas darteed ayaa asaga oo miithaalka ugu culus ilaahay bixinaayo in shareecada islaamka ee shareecada fircoon oo kale taheen ayuu ilaahay wuxuu yiri laa ikraaha fi diin ilaahan idinku dhaaray fiiri qof la yiri iimaanka inaa ilaahay rumaysa in kale qasab ma ah ma u malaynaysaa wax kale oo ka dambeeya taasoo lagu qasbi karo inay jirto laakiin annaga markii aan diinteen asaaskeedii aan ka noqonno oo aan fahmi weyne oo aan la nimid oo keli ah qaabka argagaxgelinta dadka la argagaxgelinayo xataa waxaa imaanaysa inaa wamaa qadar allah xaqa qadrihi ilaahay ku yiri rabbin israiil oo ah in aan ilaahay qadarkiisa aan qiimeyn weyna xata oo markii dadka lug iga cansdhaaf laga gooyo dadka macnihii
waxa waa sometimes waxa leedahay war dadkan shareecada ay fulinayaan shareecadii islaamka oo ilaahay ka timid ma ahee ama shareecadii fircoonta ilaa meesha keli ah waxa la isticmaalaya waa un argagixgel iyo dadkii in la ciqaabo iyo dadkii ayagoo oon tarbiyada islaamka iyo qiyam alqur'aan iyo qiyam maarata rasuul intaba aan lagu tarbiyan laleeyahay keli ah waxa waaye waa inaad maaragtay ii sheeg waxaan rabaa aan kaa sameeyo midda kale waxaa lamid ah fiiri fircoon shariicadiisa ninka dabaqaayo waa asaga ninka qofka xukumaayo waa asaga ninka maaragtay ii sheeg go-aanka gaarayna waa asaga wax walba isla asaga waay qofka qof u doodaayo male xuquuqdiisa lama fiirinaayo qofka inuu dembi galay inka lama fiirinaayo qofka inuu maaratay laga gardara wax la fiirinayo ma jirto asagaa kugu soo ogaa dembiga asagaa kugu fulinayo asagaana maaratay go-aanka u dambeeya iska leh laakiin diinta islaamka shuruudaha ay u dejiso waxaa ka mid ah qofka annaga sharciga fulinaya in horta dadka ay doortaan ay raalli ka yihiin ma aha fiqh alquwa ma aha ninkii awoodda badanaa sharciga fulinaya ma aha kaas diin islaam ma aha kaas taas waa mid midda labaad qofka fulinaya in lagu muraaqabeeyo siduu u fulinaya inay sax tahay in kale nambarka saddexaad dadka intaan sharciga lagu fulin horta in ay tarbiya islaamiya ay leeyihiin oo tarbiyada islaamka si ay u xaqiijiyaan qiyam alqur'aan leanna qofka bini aadanka ah wax kasta oo banaanka uga yimaado waxay leeyihiin wax oo alien ah wuu la yaabaa laakiin markay gudihiisa ay ka timaado walidaalika hadda fiiri waxyaabaha inta badan anaga waxaan maqalnaa marka qofa waxaa laleeyahay sharci waxaa lagu fuliyey arrin foolxun oo noocii fircoon oo kaleeta lagu fuliyey waxaa laleedahay marka war niyo ninkan maxaad saan ugu sameyseen oo lug igacan isdhaaf iyo maxaa saan ugu ciqaabaysiin dadka waxaan ilaahay ma ogole wuxuu ku leeyahay asaa iskeena ujeedada ka dambeysa ma garanay xilligii nebiga dadka markii ay tarbiyada islaamiga oo saxiixa ay heleen oo qiyamkii qur'aanka ay ka dhergeen qofka asagaa wuxuu haddii gaf ka dhaco bini aadan haddii uu gaf ka dhaco asagaa wuxuu jeclaanayaa intaan aakhir la gaarinba in uu nebigaa meesha joogo u dhaho hadii yaa rasuulla arrintaana dhacday see wax yeelnaa markaasna nebigu uu kasii jeesan jiray oo u cudur daari jiray u dhihi jiray waxbamaada sameyna aloo iska tag leanna lama waxaan ujeedada la rabo wamaa arsalnaaka raxmatan lilcaalamiin nebi la yidhi xataa geedkii iyo waxaan kusoo diranay macquul ma aha qofka bini aadanka uusan iska xaqiijin inuu tarbiyada rasmiga qabo in sharci lagu fuliyo maba lagu fulin karaba markaas marka asaga tarbiyada muhiim u ahayd nebiga radciga muhiim ma ahayn leanna fiiri diinta qudsiyay leedahay qudsiyadeedana waa tarbiyada haddii laakiin radci laga dhigo radci waxaa la dhahaa ciqaab ciqaab haddii laga dhigo keliya wax ciqaab keliya haddii la dhigo waxay la mid noqonaysaa waxay weynaysaa qudsiyadeeda qadaasada waxa la dhaho sharaftii ilaahay uu huyo diinta waa weynaysaa waxay iska noqonaya ayada iyo qaanuunka oo parkinga wadanka ingiriiska waxaa jiro baabuurka haddaa meel khalada dhigatid isla markii tigidaa lagu saaraa adoo joog ama ha joogin haddii diinta qaabka tarbiyada laga fiiriyo waxay noqonaysaa parking ticket camal noqonaya qof meeshaas kusoo alas qabanaa wax go-aan degdega laga gaara laska garaaca wixii raa lagu sameynaa marka qudsiyadii weynaysaa sharaftii weynaya rabbaaniyadii weynaya qadaasadii weynaya ixtiraamkii diinta islaamka ilaahay uu hubiye weynaya haddii laga dhigo keliya ah ciqaab ciqaab keliya haddii laga dhigo marka saas darteed ayaa asaga oo ilaahay ka waramaayo diinta nuxurkeedo dhanba waxaa waaye in ayna ahayn taxakum qofka yacni sharciga rabo inuu fuliyo siduu rabo inuu asaga ka yeelo siduu rabo ka yeela hadda waa aragteen markii waxaan hadda aan ka sheekeynayno dhan oo ijmaaculjamaaca jamaacadii inay tadbiiqa shareecada ku kulantay la waayo oo ama la waayo maaratay inay jamaacadii muraaqabayso alamri bilmacruuf wanahyi can almunkar ninka shareecada dabaqaya gafafka ugu weyn dadka gala waa dadka shareecada dabaqa waayo leanna dad weyn ay khalad ka galayaan xuquuqdii bini aadanka ma yaqaanaan sideedana horaa waxaa loo yidhi sharcigaga hadduu xuquuqda insaanka aqoon yacni sharci ma ah leanna sharciga waa number one waxaa inuu xaqa dadka dhowro walidaalika saas darteed aya waxaan mistake problemada ugu weyn oo dadka hadda shareecada dabaqa ay sameyen waxaa waaya dadkii dhiigoodii ku xadgudbayaan maqaasidii shareecada iyo shareecada waxay usoo degto dhan ayay ku tumanayaan saasna waa usoo geli doonaa qodobka marka kan xiga waxaa waaye oo ah in ilaahay uu si caddaan ah oo bayaan ah u kala waadixiyey in fircoon shareecadiisu inay ahayd oo keli ah ciqaab iyo argagaxgelin shareecada ilaahay inay tahay raxmad iyo naxariis inay tahay oo leanno ayada dhanba waa tarbiya
شرعه فرعون كل دمانت عقاب اهد صحد اركيسين marka وحكرت oo jiro qaybta shanad shariicadu waxay u timid wax loo xifd xuquuq ayada dhanb waxay u timid xuquuqda qofkaan bin aadanka in la ilaaliyo xaqiisa in la ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin laanu xaq ilaahi wuxuu ka hormariyay marka adduunka la joogo xaq qofka bin aadanka ka hormariyay saas darteed ayaa adduunka iyo aakhira uu ilaahi uu kala dhiga qofka bin aadanka markuu adduunka joogo hadduu xaqa ilaahi ku xadgudbo aakhira ilaahi ku xisaabtamaa dib u dhiga laakiin qof bin aadan marka xaqiisa ku xadgudbo isla markaas in laga gudo waa adduunka dadka madaalimtooda iyo xuquuqdooda in loo celi waayo xaq ilaahi ninka ku xadgudbo aakhira u taala aakhira la xisaabtamaa asaga ilaahi ku dhahay aniga i dhaaf that's why aakhira u jirta haddii adduunka wax walba qofka ilaahi xuquuqdiisa ku xadgudbo haddii isla adduunka looga gudi lahaa dadkan gaalada ah isla markii waa la ciqaabi lahaa isla markiiba maaragtay dembiga ay ka galeen ilaahi waa laga goyn lahaa laakiin waxay aakhira u jirta waxaa ka mid ah inay tahay ma'aalul xisaab meeshii lagu xisaabtamay inay tahay adduunka marka diinta dhan waxay u sigtay xuquuqda qofka bini aadanka in lagu ilaaliyo taasna waxay noo gudbisaa maqaasid shariica shantii maqsad ee shariicada maxaa ka mid ah kulli qofka bini aadanka usoo noqona fiiri kow xifd nafs nafta qofka bini aadanka in la ilaaliyo maalkiisa in la ilaaliyo caqligiisa in la ilaaliyo sharaftiisa iyo cirdigiisa in la ilaaliyo in la ilaaliyo maaragtay nasabkiisa in la ilaaliyo shantaasay diinta u timid shantaba waxaa waaye waa xuquuqda qofka bini aadanka waaye waa rights of human rights waaye ayada dhanba saas darteed ayaa xafid nafs waxaa waaye nafta in la ilaaliyo dadka nafta marka la ilaalinaya waxaa waaye in aan si fudud qofkaas dhiiggiisa loo banaysan in aan si fudud xubnihiisa marba mid la iskaga goosan iyadoo loo maraayo maaratay sharci aan kugu fulina oo kaleeto oo aad iyo aad la isaga ilaaliya waayo number one naftiisa la ilaaliya waayo ayada dhanba waa diin alxuquuq waayo waa shariica u timidba inay xuquuqda insaanka dhowrto ka war haddaad tiraahdo anoo shariicaan raba inaad dabaqo number one waxaa samaynaysaa inay xuquuqdii qofka bini aadanka ku tumatay meeshaas marka waxaa ka imaanaysa in aan hadda aan sheegno wamaa qadarullaah xaqa qadrihi in aan annaga aan samayno xukun ah sidaa rabti inaad dadka ka yeeshid xukma taxakum alxaakim maxaa waaye shareecada in loo adeegsado wax alla wixii aan rabaan ka samaynaya sida hadda aan ka sheekeynno kaleeto fircoon walidaalika qofka xuquuqda qofka in la baro waayo marka hore intaan tadbiiqa shariica la barin xuquuqda insaanka ayada dhanbaba maaratay shareecaday salka ku haysaa taas waa mid maqaasidi shariicadu waxaa ka mid ah xifda nafsi marka nafta ilaaliyo xifd alcaql caqliga in la ilaaliyo ilaalinta caqliga marka laga hadlayo aayaddan waxaa waaye dhammaanteedba waxaa waaye qofka in uu xoriyad uu ku fikiro in la siiyo waayo inaan la dhihin kan kama fikiri karto kan xoriyat alfikri waayo caqligiisa cudwi ahaan lagama wado meaning ahaana laga wadaa oo macnawi waayo dadka culimmada qaarkood waxay leeyihin xifdi nafsi waxaa waaye inaan nafti la saqraamin saas keliya ma aha qofka waa in la siiyo xoriyat alfikri si xor inuu u yahay inuu cabiro fikirka asaga ku jiro inuu maaratay baaritaan iyo daraas samayn karo inuu finding different sida adiga u fikiri si ka duwan u fikiri karo oo la siiyo space fiican oo xoriyad uu ku fikiro waxaa ku harta xoriyat almaal maalkiisa macnihi in loo ilaaliyo qofka xifd almaal maalkiisa in loo ilaaliyo oo ah waxaa waaye inaadan ka xoogin oo aad si baatil ahaada kaga cun oo si baatil ahaada kaga qaadan inaada kasabku wax ka kasbanaya keliya la fiirin inuu xalaal yahay inuu xaraan yahay laakiin aan maaragtay ciyir la gelin inuu wax walba kasban karo midda kale artan arrintan waxay soo hoosgelaysaa ah in qofka bini aadanka ah xataa loo ogolaado competition inuu tartan xagga dhaqaalaha la geli karo maaragtay dad kale la samayn karo si maaratay uu hantidiisa u badiyo uu kobciyo uu maaragtay guul uga gaaro xaggii ganacsiga iyo in walidaalika taas darteed ayaa islaamka nidaamkiisa iqtisaadiga ama dhinaciisa dhaqaalaha marka la fiiriyo zakawaad keliya uu qaataa laakiin ma qaato daraa'ib ama canshuur ma qaado
saddexdeed ayaa xilligii islaamka uu aadka u bulaalay. ganacsi waxyaabaha bulaalin jir waxaa ka mid ah in dadka taxation far badan lagama qaadi jirin, keliya waxaa waa sadaq waxaa laga qaadi jiray zakawaadka bis, laakiin canshuuro lagama qaadi jirin. hadda waxyaabaha dhaqaalaha reer galbeedka aadka u burburinayo dhibaatada ku haya waxaa waaye canshuurihii aad u tiro batay. marka dadkii dhaqaalaha cidhiiriga galeen waa rafaad iyo problem ay kala kulmeen, la-anna waxaa waaye marmar qaarkood waxaa laga yaabaa wixii oo kusoo galay kasab ah oo faa'iide 50% inay dowladda ugu noqoto iyadoo canshuur ahaan lagaga qaadayo VAT taxation, kan canshuur, kan canshuur, kan canshuur. marka qofkii dismoral noqona ama ganacsan karo yani wixii dhan wuu iska maaratay. That's why hadda taxi waxaa soo baxay waxa dhaho taxi evasion, taxationka laga dhuumana, micnihii qofku wuxuu sajalayaa in lacagtiisa meel kale ay jirto. waxaa laga cararayaa cidhiiriga dhaqaalaha oo u yimid. xataa hadda waxyaabaha reer galbeedka warshaduhu waaweyna ay uga haajireen galbeedka ay u aadeen China iyo meelahaas wax kale ma aha. waxaa ugu muhiimsan taxationka oo laga dhuunto oo maaratay canshuuraha aad iyo aad u badan, iyo waxaa lamid ah mushaarada dadka shaqaalaha ayagana iyo commitmentiga, sida in maaragtay caafimaadkooda iyo fasaxyadooda iyo maaragtay jiradoodii waxaas aada u bateen, saasaa keentay. soo marka muslimka waxaa waaye dhaqaale ahaan qofka maalkiis xifdal maal maalkiis in la xifdiyo, xifdal cird qofka sharaftiisa in loo ilaaliyo oo aan sharaftiisa meel looga dhicin. oo hadday a kale mabda' doonaataan inaad murtada tahay, macnihii inaa adiga aa ka dhigto kale diinta inaa ka dhigto kale qolb maaratay ijaaro adiga aa leedahay qofkii aad isfahmi weysa tirada ka baxa ka soo xiratay inaada ka dhigin, oo qofka aad maaragtay yani diinta ay tahay diinta ilaahay, qofkan qof muslim yahay, haddaad isfahmi weysaan macnaheeda ma aha inaa adiga aad si qadan qadis diinta uga bixiso tirada murtada tahay diinta waa inaa ka baxdaa, laanna qol yaroo ijaaro adiga leedahay ma aha diinta. sida hadda anaga aan haysano jannadiina waxaa laga dhigay qol ijaaro adiga aad leedahay, qofka hartaa ka bixinaya, qofka raalli ka taagelina, diintiina saasoo kale taa laga dhigay. marka taas saasna ma ah. marka ayadoo intaas aan hadda aan xoogga saarnay oo aan ka hadalnay ayaa waxay tahay shan qodob oo aad iyo aad u waaweyn oo marka aan ka hadlayna tadbiiqa shareecada iyo bulshada casriga ah sida ay u aragto. shantaas qodob oo aadka u waaweyn waa kow min ikhtiyaari lumma, ummadda oo ijmaac ah oo wada jirto, ma aha group ayaga ka mid ah, ma aha group ayaga ka mid ah, ayaga dhan ma mateli karto. hadda sidaa aniga nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qiyam alqur'aan iyo diinta annaga nooga tagtaa waxaa ka mid ahba almu'minuuna bacduhum awliyaau bacdin, mu'miniinta oo jamaaca ah kulligood soomaaliya kasoo qaad, annaga waxaa la rabaa islaamka dhan la rabaa laakiin soomaalida kasoo qaad, dadka soomaalida ee muslimka ah dhammaantood, bacduhum awliyaau bacdin, qaarkood qaarka kale awliyo iyo weli bay u yihiin, ayaga oo dhammaantood oo wadajira ayay ya'muruuna bilmacruufi wayanhuuna cani lmunkar, xumaantana waa iska reebayaan, wanaaggana waa is amrayaan. waa kulligeen ya hal gruub ma aha, waajib u yaalla ma aha, hal qolo waajib u yaalla ma aha, hal firqo waajib u yaalla ma aha, dumar keliya waajib u yaalla ma aha, dhalinyarada keliya waajib u yaalla ma aha, caruurta keli, kulligeen oo wada jirno laga bilaabo kan hadda dhashay ilaa keena noogu duqsan, waa inaan kulligeen wanaagi dadka is amrna. marka hadday dadka ay ka qayliyaan qaabka hadda shareecada loo dabaqayo ee foolxumada u keenay diinta iyo maaratay qudsiyadii shareecada u keenay wax kale ma aha, waxaa waaye waa dadkii oo amr bilmacruuf wanahyi cani lmunkar, dadkii oo raba inay dadka kaleeto oo hadda maaratay istifzaaska isticmaalaya dhahaan war walaalayaalo saan ka daaya, war walaalayaalo saan ma aha tadbiiqa shareecada, war saa wax ku wadaansi ma aha, waa ayaga oo la amraayo wanaagii waayo. hadday doonaan ikhtiyaar ayagaa iska leh inay qaataan iyo inay iska diidaan. kow waa taas. markii ummadda ay doorato, haddana ummaddii ay dusha kala socoto qaabka shareecada loo tadbiiqinayo ee dusha kala socoto, oo haddana diintii laga dhigo tarbiyo oo aan laga dhigin radci ama ciqaab keliya aan laga dhigin, iyo number afar in la kala sooco shareecada ilaahay in ay aada uga duwan tahay shareecada fircoon. shareecada fircoon shareeco oo tarbiyo ku dhisan ma ahayn, ayada dhanba waxay ahayd argagax, dadka in argagaxii ahayd. hadda intaa idiin sheega waayo nabi muuse wuxuu dhashay ayadoo caruurta la gowracu dhashay, saas darteeda hooyadiis maaratay ee webiga uu riday. kow diintu inay tahay xuquuqda bini aadamka oo la ilaaliyo. shantaas markii hadda aan
aan isla fahanno waa shanta qodob ee hadda aniga aan research ka daraasad ku sameeyay waaye aan ku soo celiyaa shanta qodob tadbiiqa shariicada inay ikhtiyaarka ummadda ku imaato inay ummadda doorato aan lagu qasbin kow laanu laa ikraaha fi diin se ugu qasbay wax kale kow inay ummadda doorato soomaali haddaan nahayn lixdankiin way doorteen haddana waa doorteen number labo ummaddu in ay dusha kala socoto shariicada sida loo tadbiiqinayo shan jirka xataa waa la weydiinaa leeyahay ka hore shariicada sida loo tadbiiqinayo hadda waa aragteena umalaynaa marka qaabka hadda oo khaladka ah oo shariicada loo tadbiiqiyo oo weliba qaabkan argagaxa ah oo caruurta inta la isku keeno laleeyahay qof dhagax lagu dilaya daawada qof lagu igacan dadka lagu dilaya ilaah in ku dheeriyo qofkaas cunugaas xuquuqul bini aadan ma barna cunug yaroo shan jir ah iyo dumarkii inta anaga xataa meelaha qaarkood oo shari maarata dadka gacanta loogu goyo waxaa la sheegay dad kuma tagay oo qaarkood ay xoogaa caqliga xataa waasheen laanna waxaawaaye waa diinta dhan ba waxay u timid waxaa dadka argagaxaas in laga ilaaliyo xoogga la saaro tarbiyada in dadku ay muraaqabeeyaan oo aan dadka tarbiya tacasufiya inaan la barin kow number saddex in diintu ay tahay shareecadu inay tahay tarbiya tarbiya micnaheeda waxaa waaye dadka in la baro taxqiiq almuthla alculyaa taxqiiqi qiyam alqur'aan waa arrinta caaisha ee nebiga ku sifeysay markii la weydiiyo dhahay nebiga suu aha akhlaaqdiisa markaas tira kaana qiyamuhu alqur'aan akhlaaqda nebiga qur'aanka ahayd annaga hadda waxaan rabnaa saas waay diinta shareecadu taxqiiq qiyam arasul qiyam alqur'aan waay oo ah sidai caaisha ee nebiga ku sifeysay kulligan waxaan rabnaa inaan qiyam alqur'aanka aan ku sifoono taas waa saddex midda afaraad farqiga u dhexeeya waxaa la yidhaahdo shareecada ilaahay iyo shareecada fircoon shareecada ilaahay waa sa hadda aan sheegna waa tarbiya waay ma aha khawf iyo cabsigelin maaha fircoon natiis waxaa waaye asagaa ku taxakumi jira siduu rabo kaa yeela hadduu rabo wuxuu go-aaminaa in laba cad lagaa dhigo in inta nuska inta la duugo nuska kale dhagax lagu dilo in maaragtay lagu gowraco in lug iyo gacan balancing in lagaa lumiyo macnihii lug iyo gacan isdhaaf laga gowro maxaa waaye waa maba socon karo waa gadooma balancinga laga lumiyo qofka waa siduu ugu dhaarto inuu ku samayn doono nimanka suxarada ah nambarka shanaad maqaasida shariicada dhan ba waxaa waaye xuquuqda qofka bani aadamka muslimka iyo qofka gaalka ah xuquuqdiisa in la dhowro qaybta ugu dambeysa marka maxaa waaye qaybta ugu dambeysa waxaa waaye addiin washariica farqiga u dhexeeya diinta iyo shariicada diintu waa mid shareecaduna waa qaybo badan tahay diintu waa mid oo waxa baroosinkeeda waxaa u ah laa ilaaha ila allah waa ilaahay wujuudkiisa iyo waxdaaniyadiisa keligiis inuu yahay sharaa'icdana waxaa waaye qaybo kala duwan waay tii nebi muuse kusoo degtay shariica ahayd tii nebi ciise kusoo degtay shareeca ahayd tii nebi da-ood kusoo degtay shareeca ahayd tii nebi ibraahim shareeca ahayd ambiyadii hore anaga naga horeysay wax alla wixii soo degaa sharaa'ici ahayn marka sharaa'icda iyo manaahijta waa kala duwan yihiin ta anaga marka nebi maxamed ilaahay uu kusoo dejiyo marka waa shareecadii u dambeysay waay oo ka duwan sharaa'icdii hore taasaa marka waay laakiin dhammaantood marka waxaa waay shareecada marka maxaa waay shareecada waa wadada loo maro qiyamka ilaahay oo ah in la gaaro waxyaabaha ilaahay uu anaga uu naga rabo oo ah inaan noqono dad aada iyo aada u qiimo badan u sarreeya shareecada marka waa wadada lasoo qaaday waay ghaayada waa ilaahay wadadana waa shareecada marka shareecada waxaa waaye waa wadada loo maro raadi ahaanshaha ilaahay in la gaaro haddii marka wadada shareecadaada haddii aada uta fircoonoo kala tahay ilaahay ma gaaraysid fircoonaa gaare haddii shareecadadu ay tahay tii nebi maxamed oo ah wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin oo ah dadka hala tarbiyeeyo qiyamka qur'aanka lagu tarbiyeeyo inta aan argagax lala aadin oo aan xubnahooda la gogoyn oo aan ayaga dhanba la baabi'in oo aan ayaga caruur oo yaryar ah aan la geynin goobaha oo maaragtay oo bini aadamka lagu qalqalaayo aan la geynin horta tarbiyaha la siiyo markay tarbiya nadiif ah oo fiican oo qiimo badan oo aan macnihii meeshii la rabay ah waaba laga kaaftoomaaba mogtahay gogoyntan iyo dhibkan waxaan waa laska nacaba waa laga kaaftoomaaba laanno ummaddii waa umad dhisanba gudaha ay ka dhisan yihiin
isuma quraan dhacdhac isuma quraan xumaan isuma quraan gaf soo marka ma u baahnaanaysid inaad waxyaabaha qaarkood ku samaysid ma u baahnid shareecada marka haddii xuquuqda bini aadamka ayna garanayn shareecadaada ilaahayna ma garanayso haddii shareecadaadu ayna ahayn mid ka timid ikhtiyaarka ummadda oo wada jirta oo haddana aan lagugu kormeerayn oo jihaas ama that's why of fasl sultaan in ninka qaadiga ah iyo ninka maaragtay executive-ka wax fulinaayo iyo maaragtay qaybta legislation-ka inay kala duwan tahay laakiin hadda intiba adii isku tahay ka horan adaa go-aanka gaaraysid adaa fulinaysid adaa sharciyeynaysid wixii dhan baada isku ah waa inta hadda aan ka sheegayna fircoon asaga cid kale uma baahnaba asaga go-aanka gaara asagaa fulina asagaa sharciyeyna wixii dhan asaga laakiin sharcigan sharci ilaahay waay ummaddiyaana ku qanacday ayadaa marka kormeeraysa marka taas marka waxay keenay marka adiga laftirkaaga inagu sii kormeero haddii adiga aad qaybta fulinta ahayd dadka wax fuliyaa tahay matalan kasoo qaad waa inuu jiro jihaas kale oo kugu kormeeraya oo dhahayo saa u fulisa sax maaha maanta saa u fulisa sax maaha adiga kugu soo noqon kartaa xataa arrintii marka la baaro ninkan waxaa la ogaaday inaad si khalad ah ku dishay adaabu khatar ku jirto marka waxay noqonayaan ummadda marka in xuquuqdeeda indhaha aan ku hayno marka laanna waddada aan rabno sharcigan aan rabno waa inaan ilaahay raadashiisa ku gaarno waay okay marka waxaan idin furaynaa khadadka taleefanada waad nagala qayb qaadanaysaan insha allahu tacaala haddii ilaahay yiraahdo waxaan fiirinaynaa marka khadadkeen aan fiirinaynaa khadka ugu horeeyo aan fiirina bal haddii farsamayaqaanka khadadka noo furay aan marka khadka ugu horeeyo fiirino maanta okay khadka ugu horeeyo walaal magacaaga meesha naga soo wacist okay aan fiirino khadka xigaan fiirinaynaa halow walaal magacaaga meesha naga soo wacist okay marka sida hadda aan khadadku waa noo furmi doonaan khadadki intay noo furmayaan ayaan sugeynaa laakiin waa iska sii wadan doonaa sida waxaa okay khadka aan fiirino halo walaal magacaaga meesha naga soo wacist walaal cabdullaahi xasan aan layidhaha xamra kaasoo waca okay cabdullaahi xasan kusoo dhawo barnaamijka isbedelka bulshada sidee u aragtaa mawduuca maanta aan ka hadlayno oo ah tadbiiqa shareecada iyo mujtamaca bulshada casriga sida ay u aragto maxaa tiri walaal waxaan ku dhahay cabdullaahi tadbiiqa shareecada sida ilaahay uu ugu talagalay iyo sida maanta soomaaliya looga fuliyo maxaa dhibaato ah oo aan ka qaban karnaa oo waa ka bedeli karnaa haddii aan nahay ummaddii ijmaacii muslimiinta okay khadkaas waxaa umadaynaa cabdullahi xasan waa ka maqan yahay muqdisho aan fiirina midka xiga marka halo walaal magacay meesha naga soo ciist halo asalaamu calaykum my name is cabdullaahi I'm calling you from london cabdullaahi sigeed okay codkaa kor u qaad cabdullaahi marka kusoo dhawa barnaamijka isbedelka bulshada sidee u aragtaa mawduuca aan ka hadlayna oo ah in shareecadu sidaba ay tarbiya tahay ayna ahayn maaragtay ciqaab alaylaa waa runtaa niyo horta ilaahay adii ajri xasanaada kaa siiyo sida wanaagsan ummaddeena soomaaliyeed iyo dadkeena soomaaliyeed macnaha sida runta ah iyo waxa shareecadda islaamka ay qabto iyo habka bulshada dhaqanka saxa ah aa u sheegaysid aada iyo aad aan kaaga mahad celinaya boqolkiiba boqol aad amaadsantay cabdullahi haye marka midda kale waxaan macnaha aan ku darsanaya waxa ay tahay macnaha barnaamijkan adiga aad aad leaderka aad u tahay waxaan jeclaan lahaa in aad mar kastaba telefishinka laga soo daayo oo badiyo sababtoo ah waa ummaddeenna waxaa lagala dagaalamay xagga dhaqanka xagga diinta xagga maskaxda xagga nabadgelyada caafimaadka waxbarashada wanaagga wax u sheega wax walba oo ummaddeenna ay horumar ku gaari lahayd
أما إسكو فاميلي هيد وحاستار دربي عن عليه ما قرنا عدة دومين كرت دربي جاس إن لقى هر وريج كرت إن لقى هر قاري كرت نن على نينك إسلام سومالي أح إسكو ديا إن ومدينا وحشوا أما ونرجع وهرسير متبالو وحق صنع أما ها هذا معناها مد دلقوني له أما ها هذا مد لسوء أديك سر أما ها هذا مد معناها لغوي إنه أمد لغوي طاع ودن كاني دت كاني محيوهر مرلاي وح عنصر أه أو دت كلا يقع على ملها صوت طاع أو إسكول ديني أو النبت قري ديني أو عيدم مدني أو بولس كاني أو وح برشلني أو ودن كاني وح والباه سنة دت ير أو ودن وين هستا أو هستا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أو ساس لبذا لغو لغو لغيني هاي أو لنا عوال بلوجيتي وحال ولد غالة محبق بي أو وحال ولد غالة محق ديني أو وحال ولد غالة سوال باء الله ولد غالة أو أمدان أولك لوك لين لها أو لو باب إلها واسح عبد الله هذا فهدي أو وحير أبو معانو أو كدس الحركة بالفيري ودن كان بالفيري أفتجه ودن كان هذا أقول حماة أبو وكا كجمهد علنا يا مرت صوبعتان كقيمة بدن خد ك خد كل حجم فيرن حلو ولا المق عايمة شنو سوى عيسى ألد أنا قد داون اسك جابي أوكي وكب حنا خد كاس وعقف عن سو جارين وعن فيرن مرك خط كاس متك حجام فيرن انا هلو ولا المقع مش انا سو عيس دبات جبت وحا وهي هلو اوكي هلو ولا المقع مش انا سو عيس السلام عليكم ومقعي هو عبد الله مصطفى نور اوكي عبد الله مصطفى كسر له برنامج اسمك بلشده سو عرقتا دبقات الشريعه ايو ما انت قابك اي صومالي دخلت كته ولا روحان كاس وعا مصر اوكي مصر على القاهره اوكي الى اي اجر كاسيو سيدا وناغسن اي اوغوت امده الصوماليات شريعه الاسلام كا اي بولشدا عفريقا وها كليها ان كو درسن لها شريعه فرعون وها كميد اهد مركو ددك ارغغخينايو وحو اسكو ويهري جيري ددو دن صح nimankaan hadda umada Soomaaliya argagax ku haysana sidoo kale dadkii odan isku weeri jireen haye marka intaas aan ku darsan lahaa ilaahayna ajar ha ka siiyo wabillahi tawfiq aad umaasantahay Cabdullaahi Mustafa kaaga mahad celinaya oo Masar naga soo wacay aad iyo aad qaybta hadda aad ku darteen waa qayb aad u fiican oo waliba maartay in la fiiri aydana mudan khadka xigan fiirinaa halo walaal magac meesha naga soo ciist ya magacaaga meesha naga soo ciist magacayga halo ha waa ku maqla si fiican wad walaal magacayga waxaan dhahaa Firdaws Cabdi waxaan ka soo wacay London okay Firdaws ku soo dhawaa barnaamijka isbeddelka bulshada sidee u aragtaa dabaqada shariicada iimaanta sida Soomaaliya u taalo waxaan u arkaa walaalow dadkan Soomaalida ah Ilaahay horta khayr ha siiyo waa wax shabaab ah iyo wax afka shabaabka ah haye marka afka shabaab waxaan ka daa dadkan walaalow afxumadoodii dadkii dawladda u shaqeyn hayay oo aan wanaag u sheegaynin oo inta ay hadal xun iyo wax xun ay ku hadlayaan waxa xunna Ilaahay ma banaynin qofkii wax qabta waxa la yiraahdaa waa mahadsan tahay maaha in niyad laga jabiyo marka waxa weegaya Soomaali Ilaahay qalbigeeda ha qaboojiyo laakiin Firdaws hal aan ku diyo walaal Firdaws waxa ka xun Firdaws sheega aan waxaan ku weydiinayaa arinta hadda aan ka hadlaynaan rabaa inaa ra'yigaaga aan ka maqlo oo ah maanta waad aragtay dabaqada shariicada ha waatan hadda aan qodobka aan taabtay ma ila socoto horta markaan ka hadlayo dabaqada shariicada ma yaabo kulama soconin aniga waa dhexdan ka soo barnaamijka kaga soo dhacay waa sax hadda waxaan dhaanay shariicada dabaqadeeda maanta sida ay Soomaali u taalo ma aha
شريعتي إلهي وكسو دجي نبي محمد ما أه لأنه وحن كهذا إن إجيت شريعة الله هي شريعة فرعون شريعتي إلهي إن تهي تربية أيضا نبى قفك إن لو التربية سدوا أجر لها واحد له قيم القرآن أخلاق القرآن مد فرعون وحقيقة لما أنت بحقيقة أرجع جل أو نبي موسى وحقيقة شيء أيضا عرّت الجورع مركز هويدس وحي كرد صندوق بدا كرد إلا جورج فرعون أو مارت نكتيس قادته معني وحالة قال عرّا إن الجورع مركز وحان كرب إن كويديو تطبيق الشريعة قابك الشريعة ما أنت صومالي لو قد بقوا أجرني فرعون وحيابه وسمين جري وحكمت عن قوت رنايا أفرس فرعون وحسمين جري بدك وجورع جري أما ناقة هاتو أم عنو جرها هذا ضد لا شيء أما هذا أضي وايل أما إن خفنا نرى هذا وجورع جري جورع فرعون وحسمين جري قفك أنتم هاف دوجو أيو ما يحكوا جري وحسمين جري فرعون قفك لوج إيجا عن سلافك جنجري فرعون وحسمين جري وحيابه وسمين جري وحكمت له قفك وسلبين جري سلبي وحنا قفك ولا تجايا مركل اللي تجو أو لما مسماريو سدي أي كريستان كده نبي مس نبي نبي عيسى أدل نمرت ساسو كان أنت سمعنا يقفك إلا نفتك على أفر ما مشان ما مض ماشي كل من جري وحوك اللي توس من جري من شار أنت سوق توقفك ودوجو أيو اللي بعد كده يجري وشرع شرع كل سنة أسرع بإن قفك لأرجع حجلي واي لكن شرع عذ إله وسود جي والنبي محمد سود جينا وحوي عوان كذا وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين عالمين تنو حاسوق له جيتك وحاسوق له حيوانك بدك كنول وحاسوق له حيوانك شمبرتة وحاسوق له ميتك نجح بحيز كنول وقرآن شدة بن آدم كإسكبر أف بنمبر ون وإيمانه مرك لبدا الشرع عن كهل لأنه قاب كتطبيق ما أنت الصومالي شرع عذ أطلع شرع عذ إلهي مية مسوي تفرعون تفرعون أطلع ساس أطلع سما ها سو أرك تعذيك مرك أنا جو حاو أرك عدد كان الشباب اللي ده إن طريقة دي فرعون كل سعدان إلها سوى هذي أوكي واقو قرت واقو قرت أنا بس أنا مالي أدل محبك من شيءين لكن دتك على الشباب ما حكى شيء على طريقة دي فرعون وطريقة دي فرعون الله كتولي كو أرجع جلني زي ما جرت أوكي وحقول بينا قريب طلب هذا قف قد خد كجيران فيرننا هلا ها انا الى سو ولا ما قاعد مش انا سو عيسى هلو انا الى سو ولا ما قاعد مش انا سو عيسى هلو ها قفكاس وحا ما انا من سو جاري كرو انا معي عبد الرحمن اوكي عبد الرحمن برنامج كمال سعودي ايوه عبد الرحمن شيخ برنامج كمال سعودي نمسو جارك خطكاس يا اوكي خطكاس وكا غدبينا خطك كخيغان فيرنينا قفكا قفكا حد نسو وعي وكخيغو قفكا انا فيرنينا هلو ولا المغا مش انا سو عيس وعن جعلان لها ان فرسمي قانكون نوفيري قفكا قفكا حيغا ها قفكا قفكا حيغان فيرنينا سيد هداي عن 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 تعبنا أكلته أوكي قف كا ولال ما عايش أنا سو عيسى هلاو وأكون مغلا ما عايش أنا سو عيسى ها ولال ما جاي أم سهام وسويدن بنكاس وعيسى معتر أمه أم سهام وسويدن كاس وعيسى أم ذهاب سويدن كل صد هو برنامج اسمه ذاك برشاد السياو أركتا دبقات الشريعة إيمان تصد الصومالي وجدرته أولا على هرت الصومالي يدد مسلنا ويا بقل كيف بقل مكي مارك تاية تديل في ريو ما داب يعني ما ملكي يوم معناها بقادي أي يعني شق أي سيدي الربع أي سنة قنين مركا هرت الله سو هذا يا لأنها مركا أقوها رئيس دادك إلمها يريسكا كوكي أون معناها دينت وجهك الدين تكو قرابنايا مركز إلهي سبحانه وتعالى أبريانا أنا دميلنا وحن أسوى تشيدينايا أو إلهي سبحانه وتعالى أولا حساب تمدونا يوم الماء علومة صوماليا علومة واوين
oo ma ka aamusan oo arintan cadeynaynin oo arintan ka maxaadareynaynin oo dadkan dadka ku dhacaya oo maxaa tiraahdaa dadku way diin jecel yihiin diin bay u maleeyaan ilmo yaraa dabka lagu gurayaa maalin kasto ilmaha yar wuxuu isleeyahay gaar kan ka taga midii aakhira gaar waxa weeye ilaahay wuxuu kula xisaabtamayaa horta culimada islaamka culimada soomaaliya maanta u xil saaran xilkaasna maalinta qiyaama waxay meesha ka geli doonaan taaskumay xisaabtaminin inay bayaaniyaan oo arrintan dadka u cadeeyaan oo kuwa qaldan ay u cadeeyaan hortay dhahaan waxaan waa qalad diin ma ah qofku dambiga uu ku kacayo waa inuusa qofkan uusa ku qaraabin qofka maskiinka oo aqliga yar oo macnaha aqoonta yar oo alla jecel inuu la kulmaa yacni inuu qaraabin ayaa wanaagsan oo qof qofka horta bayinmimaqasa waxyar waxyaran ku rabay inaan ku weydiiyo maqashaa ha waxaan rabay inaan ku weydiiyo soo ma ogid waxaan hadda aan ka hadlayna oo ah alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar in ayna culammada u oolinba hadda soo ma ogid in cumar bin khataab isaga oo mimbarka saaran markuu isku dayay arrin inuu soo jeediyo intay gabar farta taagtay ay tiri cumar waa khaldan tahay uu yidhi cumarna waa khaldamay gabar mu'minaadna waa asibtay suurtagal ma tahay adiga ummu sulaym iyo dadka idala mid ah in inta culammada u tagtaan aad tiraahdaan culammadii soomaaliyeed waa khaldantihiin warkeenna dhegaysta oo aad alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar oo kale in culammada markaan la wacdiye u baahan yihiin ma isleedahay markaas ma islihi walaalo he culummadu way og yihiin wax kasto laakiin ma la waanin kara waa la waani karaa because culummada waajibka saaran iyo xilka saaran inay iyagu ay ogaadaan ayaa loo baahan yahay annaga waxa aan fahmayno culummada ka dheer bay fahmayaan ma dad aqoon yar ma ahaan ma laakiin aqoon muhiim ma aha qof waxaa jira aqoon le laakiin u baahan in la waaniyo ma suurtagal ma tahay in la waanin karo waa la waani karaa waa bashar waa sax oo qofku markuu qaldan waa la dhihi karaa waxaan baad ku qaldantay sax oo bulshadu inay baraarugto ayaa maxaa loo baahan yahay oo in baraarujin gudaha laga sameeya loo baahan yahay oo dadkan horta bal aniga waan ka naxaa markii la yidhaha intaas baa la laayay saan baa wax ugu dhaceen may in la laaya ma ahan dadka waa dadkii waddanka wax u qaba lahaa waa dhallinyaradii mustaqbalkii soo kori laheed waa aqoonyahankii noqo lahaa waa kii waddanka difaaci lahaa dadka in horta wax la fahansiiyaan la dilin ha la fahansiiyo aada umaadsan tahay maanta ninka dhahaya waan jihaadaya oo dadka soomaaliyeed laynaya ha sax kaama goyn aad ba umaadsan tahay waxay ahayd walaashan umul kaltumia oo sweden naga soo wacaysay waxay xoogga saartay qodobkii aan ka hadlayna oo ahaa war intaan la gelin tarbiyad aan ka hadalno yaanan ka hadlin wax kale aan tarbiya ka hadalno waxay tiri marka koolarka xigaan fiirinaynaa ha koolarka ugu dambeeyo oo nasiibka u helay inuu maanta aan kusoo khatinno ayaan fiirinaynaa qofkana soo wacaya halo walaal magacaa meesha naga soo wacaysa halo asalaamu calaykum wacalaykum asalaam magacaaga meesha naga soo wacaysa okay okay marka waa gabagabadii aan taagannahay waxaan kusoo gabagabayneynaa in shareecada islaamka in ay tahay dhammaanteed tarbiya loogu talagalay taxqiiq qiyam alqur'aan ama in ay tahay ayada dhanba waddadii loo maraayay in la gaaro ilaahay in lagu raalli geliyo ee inayna ahayn argagaxgelin iyo cabsigelin inayna ahayn sida midii fircoon ee ku caanbaxday ee ahayd oo kaleto annaga oo maanka barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynayna inta aan midkan mid la mid ah ku kulmi doono waa aniga oo nuuruddiin askar ibraahim oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo waxaana u mahad celinayaa farsamo yaqaankeena weyn boocama sidaas iyo sabtida dambe markii ay tahay saacadda London 6 galabnimo midda Afrikada barina ay tahay 8 fiidnimo waa intaas iyo aniga oo idin leh nabadgelyo.